qaab dhismeedka dowladnimo ee Somaliland waxay iska shabahaan qaab dhismeedka waddanka Mareykanka. Somaliland qaab dhismeedkeedu waxa uu shabahaa qaab dhismeedka Mareykanka marka loo eego aasaaska dowladnimo iyo hay'adaha qarannimo waxaana kamid ah. Somaliland waxay ka shabahdaa waddanka Mareykanka dhanka dhismaha hay'adaha dowladnimo oo ay kamid tahay golaha sharci dejinta oo ay toos u soo doortaan shacab ka kooban xildhibaano deegaan. golaha kurtida ama golaha odayaasha oo badanaa qayb ay ka yihiin aasaasiyaasha dowladnimo qaybaha kala duwan ee haldoorka bulshada ay ka kooban tahay. golaha fulinta oo ka kooban heer madaxweyne iyo ku-xigeen ilaa golaha wasiirada taas oo uu soo magacaabo madaxweynaha qaranka. waaxda garsoorka oo ka madax bannaan golaha sharci dejinta iyo fulintaba waxa soo magacaabo madaxweynaha qaranka waxaana asixiya golaha sharci dejinta baarlamaanka ugu horeeyo wixii ka dambeeya asixintaasi waa ay ka madax bannaanaadaan golaha sharci dejinta iyo fulinta wuxuu muddaxileedkoodu ku eegyahay 5 sano. Somaliland waxay ka shabahdaa waddanka Mareykanka dhanka asxaabta badan oo hadba xisbiga ku soo baxa ayaa waxa uu hogaamiyaa muddo 5 sano ah oo ay dalka hogaamin doonaan oo ay khasab tahay in ay ka hor codeyntu inay bulshada la wadeegaan barnaamijyadooda dhanka siyaasadda muddo 5 sano ah oo ay dalka hogaamin doonaan dhanka ammaanka dhaqaalaha dimuqraadiyadda iyo wixii lamid ah. ololahana waxaa ka mid ah toos oo isku soo bixiyo bulsho iyo doodo toos uga baxa warbaahinta. Somaliland waxay ka shabahdaa waddanka Mareykanka dhanka dimuqraadiyadda xorriyatul qowlka bulsho mid saxaafadeed waxaa ka jira warbaahinno madax bannaan oo fara badan. sidoo kale Somaliland waa waddanka kaliya ee Afrika oo muddo 19 sano ah 5 madaxweyne ay isku bedeleen doorasho one man one vote free and fair election toos shacabku ay madaxdooda u soo doortaan. Somaliland waxay ka shabahdaa waddanka Mareykanka dhismaha hay'adaha ammaanka oo ay ka kooban tahay wasaaradda gaashaandhigga ciidamada kala duwan oo hoos yimaada oo ka madax bannaan siyaasadda. Somaliland waxay ka shabahdaa Mareykanka waxa loo yaqaan free market ama suuqa xorta oo ay maamulaan private sectors ama ay ku xoog weyn yihiin. barnaamijkaasi gaarka ayaan intaasi ku soo gabagabaynaynaa. barnaamijkaasi waxaa isku soo dabaraday halkan idinka soo tabinay idin soo jeedinay anigu Cabdinaasir Axmed Xasan Karaaniya. intana barnaamijkan mid dhigayso kala dib ugu kulmi doono waxaa idinku dhaafinaa sidaas iyo nabad gelyo.